كلهم وعنا ونعكسنا دي لهان تيمبا غيار تاود أن جل حدودا إيميل كاستيو ودنيا كجوتان ومركلة هي حبين تنفاق لا دا وأنا داود يال برامج كنا عندي ردا كوساري دورنا وركي وجود بيا هات أن جسوا قارة يدل كاسي إثيوبيا دولة هو جامين أيو أبي أحمد يال لجوك كان عيين مدلل ببلود جوده هدا يقعنتا كل دكتور دي جنا دول قيتا يا رايا تاسيو أهشي سيكو أهشي إن كوحدة تيبل في دولة فدرال كيدل كاسي إثيوبيا uga gafaaro iyo dawladda dalka Eritrea ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo sheegeen in ay isaga difaacayaan gardarrada uu ku soo qaadayo Abiy Ahmed daba halkaasii waxa ka urtay culad xoogan oo u dhaxayn doonta labada garab iyo waliba isbahaysiyada u dhaxaya dalka Ethiopia waxa kale oo daawad yaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dawladda Ethiopia ayaa go'aansatay inay furto jidka weyn ee isku xira min Addis Ababa ilaa Gondar taasii oo ay xidheen xoga gafaano waxana 24 kii saac ee ugu dambeeyay halkaasii ka socday halgan dheer oo u dhaxay xoga gafaano iyo waliba ciidamada makala ka yaag u adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waliba cid kastoo ay doonayaan in ay wax ka tartaan ilaahay xoga gafaano akalo daafur yaal barnaamijka aad ku maqla doontaan madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar oo dib ugu laabtay deegaanka Soomaalida iyo gudiga aan ilaahay fulinta iyo waliba kooxaha habniga dawladda deegaanka Soomaalida oo shir la qaatay iyo waliba sawirro laga dhiyaanayay xaaladda qalbi jabka ee ka jirta dawladda deegaanka Soomaalida maxaa ka soo cusboonaaday dhanka aadii sabab ee ku aadan dhanka dawladda deegaanka Soomaalida xoga ballaaran ayaa daawad yaal ku maqla doontaan barnaamijkeena abraamish ka ila faaqidi doona saaxiibka shiri oo asagu ah ninka inta badan indhaha ku hayay isbeddelada iyo waliba gulufka colaadeed ee ka taagan dalkaasi Ethiopia ee doktor shido ee soo dhow marko hore xaaladda Ethiopia ay ku horeynana dawlad deegaanka Soomaalidana waynu eegi doona maadaama madaxweynuhu uu ku noqday ee qoryahan ee sawirada laga soo qaaday ee qalbi jabku ka muuqdo iyo sababaha ku keenay waynu dul istaagi doona laakiin bal way hadda umbay suuran tahay mar hadii la yiri walqeyta iyo raayo waa inay dawladdu xoog ku qabato waliba ee makala kayaaga dalkaas Ethiopia ayaa maamulaya baa la yiri kadibna wuxuu ku wareejin doonaa Tigreega Eritrea iyo faanana barbar bay safan yihiin Tigreegina waa buda gaar oo toban abiye iyo ormadina waa buda gaar oo toban maxay kula muuqataa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Farqadow ee arintan waxaa ka dambeeyay gudiyada dhexdhexaadinta ee waayada ugu dambeysay ee magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia oo soo keenay Tigreega iyo maartay dawladda Ethiopia oo maartay Tigreegu ay yihiin daawad aan la dheersan keenay Tigreegu xamaaran lamid maaha Soomaali lamid maaha qoomiyada kale lamid maaha barnaamijkoodu waa mid maartay kuleel gaar ah ku haya ee nimanka daneeyasha xaaladda dalka Ethiopia waxaan ogsoonayn 14 bilood ugu dambeysay in kulamo aan loo kala gacinay ee sabab ka socday u dhaxay Tigreega iyo dawladda federaalka Ethiopia warmurtiyada ayaa la soo saaray dawladda Ethiopia waxaa lagu cadaadiyay inay barnaamijka heshiiska qaybti ka dhimanay dhankeeda ay fulis oo muxuu yahay Tigreegu waxay ku adkaysteen walqeyntar ama gobolka ay xamaarad gacanta ku hayso iyo nimankan ee Eritreanka in ay xujo uga dhigan dawladda Abiy Ahmed ama dagaalka oo rabaa inay xalaashadaan inay dawladda Ethiopia Abiy Ahmed ay si raaciyan tabariyadeeda inay ku xalaashadaan oo dhahan markay heshiiska soo bixi weeyday ayaa saa oo la dagaalano barnaamijka fashilmay wadada ay ku xujada ay ku xireen baa in Eritrea xamaar la weeraro xujo waxay istaageen dawladda abi waa inay gobolka soo celiso hadii kale wax barnaamij oo shaqeynaya ma jiro deenimanka beesha caalamka waqtiga ku dheeraaday inta aan sabab joogeen dhan kasta abi waa la gargaracay waxaa la war dagaalkaasi meesh doona ku beeshubta oo dagaalka gal laakiin warba ku sheegaya arintan waxaa ka dambeysa baa leeyahay Eritrea oo doonaysa inay isku dhufato Tigreega iyo aan ilaado Tibelefa iyo waliba dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed sababtuna waxa weeye muddo 2 sano ay hadda ugu dambeysay abiye iyo kooxdiisu waxay lahaayeen walqeytiya raaya militariga tagi doona umana dhawaan karaan waa arin xaqiiqo ah weeye marka ma halkaasii soo kama uma moodid in dagaalkan abiye iyo la isku hurinayo iyo Tigreeg meesha horta laba shirqool baa ka jira laba shirqool ka jira waxa waa mid waa abi iyo Eritrea oo faraha saaran abi iyo Eritrea markay gacanta saaraan Eritrea si toos ah ay dagaal ku soo galeysa oo xamaarada soo raacaysa oo heshiiskii ay xamaaradii ay galeen Eritrea ee waqtiga Tigreega la dagaalamay ayaa wuxuu ahaa marka abi barnaamijkiisu aan soo go'aan laga gaaro in la soo afjaray tahay anaga aad sabina tuu inala qabareen YouTube dhamaan xamaarada gacanta inay gelinayna barnaamijkii ahaa abi waxa lagu cadaadinaya inuu Eritrea xabad ku rido oo asay Eritrea ay mar foodis daraan gobolkaana ay ciidamadiisu gaaraan dagaal Eritrea iyo Ethiopia waxaan halkaas ka qaraa mid kale tan waxa waaye Tigray
برامج القلب وذان حدو أبي هالكاس دجال كجرا ودجال كاس عسلاده وحاله يوتيوب نسكت أحيانًا ما يدوب وحكي كيف إذا سنة أبي أجمعي أنا سفر أيون أي دجال أيلك يوتيوب يكلوا رجال واتسوى هالك كعبان يا يجور كعبان يعني حدي حتى قبل كاس قعدت هذا الجزء عليه تكرر مرنا أنا ما أعرف يعني أبي حن نمر ما أخذ ظاهرة يا أما ما أرتاح كل جو جيا قبل كاس قعدت هنا الجزء عليه ما لكن هو نمر أبي دم يجلس هنا سكر ريان عاد نعيب كحمارتي أرمض إنه سكر فوانا يو إلى أيوة هالكاسة فرصة أكيلة تاجر وأقومي دي أحمارنا ولولك لقي قاضي أيق الوسو وريج كدينا أحمارنا ونك وين حسوق ماشي نحب بنوي قاضي أنا ونوسو وري أحمارنا نلاشية أنا وتكري أحمارنا نلاشية أنا والله نورانا درس أنا هنا نك نسوي جيران فين فلان شيء تكري قوتها لكن والبهنتي توب يا مرا لفتك إيش سووا مرجعي وحلاه أبي ما ويرري كرم ودد الله بدأ بلودي هذا الله عي ما إن والقيتي راي إنتو كويرره وإرتريان كي يفعنا كثارة أود وليه مجر تبالي الله بدي السنة وجود بيسينا قرشها وكجري وكدونين ودجانا لكو قبصر تناه مركا سوما موقته الله بدي بلود الله قبطي إن شو شو ماشي هذا شو وكدبنا وخلاصنا ددقال كو أي سلا كو قحدون ما يدي واحد وواحد على السواء هي نكمل حال وله شيء أنا تجري حبضة بالله بيان هي حتى الله بلود قدرنا نسمع خبومين هي وأنا جرب وسينين أصلا وياه ذاك البس كنا تكره قوتنا هي وياه مركز يوم تحليل كيس وسي جوا وأنا تكره كو قال إذا قبل كسينا عندهم كيس عرس هي وضح ما أربع بس هي أحمر يوم واحد كسته ولا صوت صعب ضوضة وسيدي إريتريا وأنا تكبر على دول مرت مركز وضجال يعرعر يمد بسهر لواه وأبيه بالله بتيوان مركز لما تدر مد وروان أحمر وضجال كقول جد إريتريا تغير كيسن يتكره وصف سحن ده حالته قبل كاو نعيو وعمر كاو سيدك تكو ده مانيو إذا مد قالته هي إن أتقالته دجال أت أحمر يريتري لجريس أو تكره كنا بتجلس لما ده مد وصقل وان لما ده مد وصقل حدا جديد برامجين إن الفلوسو برامجين أقارها يجوا بالأقالي قوان قوان كل جري هل كيف تاعيني لكن هذا قبل كاسي تكره كعليسو هالشيء كذي تكره وهر جلعي أقالي يجوا بالوف ريان تكره ركض ويقف صدر يكاد يقتنع أحمر ما ماشي كبحر لكن تكره وقرشها أي وطن أي أحد تكره إن من جهل سي أي توب كرت على من وأروح الحدود كان كونفورت توب يع السودان يرتدي حدود كان توب بزاد حد اللحظة أروح أريك قب صدر أي الله ربا أو تنوع تكره الجورجيو مركز تكره هذا أروح الجورجيو أبي سن وما بدأني أبي هذا هو يرانا ودار حدود دايرة ودار حدود قرطان ودار صد حذبة ودارك الكريوة وأبي أو أبي حالة سؤال دي أبي وعلقته مركا أبي وحال وقر مركا تنكس تلاقي أجي ليري ما تكرهي بده شيء كي أقرب حدك والدجال نغنيس ما أحماره أي هالك هذا كسر وداس ما إرتريا أي هالك هذا كسر وداس ما أبسطيني أنت أي شيء كي هو أصعده هذا سبايسي هذا ولا أي كومي ذو بيجي مثلا واحد سمين علاد أحماره إيرتريا كريئة أين قال عيسو وانتكره كجرم أيها دوران أبي مرك أنت بلا سوبر بري وحا أفضو ذاته وقيتر نوغل وعالم كنا وقليه هاي لولك أنوار ودولي توبية مدح براريس أيان إلالنا يان جمال أرقى جحسا غفستو فانا لده عيدة قرب كسير سنة وأرقى جحسو إيهو تاقير نميو إرهي قلبات إيهو تاقير هل كاسا أفضو أنت كلا هي قلبت كم تاجر يان أبي أحمد قرب نقص يان حدود دي دار وحيلين وعشان الدرة وهجيز كذا بحر يعني نقول نقول معارك كان يا الله سبحانه وتعالى السنة كم بتبايز مرك أبي مرك أنت صبر بقى يروح أفضل ذاتي هو القتر ويرارو إحنا كده يا كده سير تري هكذا فجدان سير أحمره سير الرومان لكن إلا جنب عن قال اسمه إيش يا أبو سنين أصله سؤال إلا جنب عن قال لكن أبو سنين في سجين إرتري دجال ويربتا واحد دار داره لاده إرتري وعي بسول هذا دجال خلوص وقاعد أيوة أحمرنا أيوة لبنا بيقول لي حيان مرك تجري يحد حيان إرتري أحمرنا أيوة لبنا هران مركز دجال دجال حد بقص على أي واحد لهم بيملا لكن دجال خلنا هذا خلوص وقاعد أيوة القتر أحمرنا وحكي عن نبل قال ما كرني دجال خاس هدي تو بيحكو خمسة تكلم عندي وقل مرك أحمرنا وحنا قل إلى تري إريتريا أي مركز أي راعو وأنا وعلو قون أسكيرنو أنا بدار أحمر لا إنت أنا ذهورنا أنا بدهنو هذا لكن علو قون أسكيرنو لكن كل دجال وقر حياة إيه واسدى كل هو قوي يتوبيا وحوي يتوبيا مال حم بيبك دجال نيسا تنا أدرن تنا أدرن أبي تنا أدرن مال أرفل أبي مرحب مركز
وحويان أرمضو وحويان أرمضة في جدودن إن مردو حوي حكم كذا لسوا أفجرهم بار أم لينايا دا وضيال ولي برنامج كنيبا إنه كل حجرة إنه كقف لون جري حال ذا يسياسة دل كاسي ثوبيا إذا ماذا ما كان كياج دل كاسي ثوبيا يا وحي قادم وير علوس أو إر يدل بره وحي نبناينا يان وددي اسكحر الجرتي بحردار قد السببا غونر إلى شيد متما ووددر دير إلا إيو هالكا تكبل أبطو انت كبه حدو ماش اللي لقد السببا قبل هذا كلها بس مرتوا هلا يعني دجانا كلها بكل حتى لكن وددي هالبولة هاي إلا السودان إسكو حري سوي دول كا أدركتنا إدل وحوي وحول بقى أبرهاشينا أما حنا أما وحول بدول كوكو إيمان يوي ما قرنا سي كتك جرتي وي هذا بقى وددي ما دام جو أنت هاي إذا ما دي بقى وحكو قادم وير إلا فانا حرت ودد عسه ir iyo dul iyo magarnaysay doc meel ayna ka weerarmo jirto weerar culus baan ka socdo ee maxaan ku dhaw wadadaas hadaba balshido qaabkeedu arataa weeraradaas wadada ku socosboonaa halbuura ee weeraradani waxay bilowdeen intaas waagu bari kadib ay bilowdeen warbaahinta ahmaarada si toos ah u tabinaysa oo halka uu xaalku marayo iyo dagaalada waaga bari halkaas ka bilowday iyo cida ma arkay dagaalkaas hagaaysa ay ahmaarad aad uga hadlaysay barnaamijyada aad uga qaada dhigayaan dagaalka dawladda Itoobiya bilowday waayid ugu dambeysay intii xataa ay kulamada hadda socdeen ee reer galbeedka ay soo gusreen walaalkii weerka walaalkii soo dhaqan dhaca caalamka ayaa laga karnay marka dawladdu weerar dhanka cirka ay bilowday oo lagu qardaynay jidkaas lagu qoyo oo ahmaarad ah dhulkaas lagu furayo marka diyaaradaha drone-ska iyo kuwa maartay si qubaato ka dhamaantood ya garaacay goob kasto oo lagu wax lagaga soo rido iyo goob kasto lagu tabay faalin joogto waxa la dhacay waxan caadi ahayn laakiin shacab badan bay dul balaayeen balaayeen ha shacab badan bay leenayaan marka ciidamadan way soconayaan marka ciidanka baa lagu weynaya oo hubkoodii taageerada wata oo waayay ugu dambeysay inay suurta gelin inay dhaqaaqaan marka dagaal loo kala nastay ayaa dib u cusboonaada waa weynay ciidamada dawladda dagaalka ay halka geliyeen faalada ay gudoodka dib ugu laabatay marka hadda ayay dib ugu bilaabtay wadadan waxaan u leeyahay ilaa gobolka Tigray ayay tagtaa wadada isaga baa ugu qeyb toobay ilaa Tigray bay isku xidhaaban leh oo gudaha Tigray gashay ma qala dhulkaas ay aadaan way midar horta way kala leexanaysaa meel dhex markay marayso ayay mid Tigraygu midig bay u leexanaysaa mid kale amxaaraduna galbeed waxay aadaysaa wqooyiga galbeed ayaduna aadaysaa marka midani dhul aad u farbada bay sii marisaa tana waxay sii marisaa dhul aad u farbada marka mid hadda awooda la saarayo waa mid gobolka Tigray aadaysaa waa mid ma aadaysaa amxaarada way ha amxaarada mid aadaysaa mid amxaarada aadaysaa midaas waa mid dagaal ku socda marka waxa la xoogii dawladda ayay waxay sheegtay in wadada furtay xoogii isbaaradana ay meesha ka qaaday oo maartay ay dhaafisay ciidamada milishiyadka halka ku sugnay faanad iyo wuxuu dhana ay kala caydhiyeen oo waxay laayeen wax carre ay noqdeen ciidamada dawladdu ay si toosa aad hawlgalada dhaqaaqay halkaas uga wadaan dadka rayidkan dawladdu waxa ugu baaqday inay gaadidka ay socon karaan maadaama dawladdu ay ka hadda ka hawlgalayso laakiin waa dhul dagaal ka socdo meel uu rayida ku noolaan karo ma sababtoo ah nimanku dhufo ka dhaqaaqay jidka reer oo taagan oo jabhadii ah inkastoo halka dagaal goos goos socdo laakiin dawladdu ayaa guulo waan ka sheegtay faan iyo dawladdu waxa la leeyahay maalmo gudbiyay sunna sanayeen hadda ay xaaladoodu dib u qaraxay halkaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawladiyaal xaaladda wqooyiga dalkaasi Ethiopia laba gooraba ma aha meel nasan meel u sadhi ka daadanayna ma aha waa meel kolba waxa weeyaan shirqoolada iyo dagaalada culus ay ka socdaan bal cid raayse iyo xaalki Ethiopia meesha ku dambeyn doonana waan ogaan doonaa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Umar ayaa dawadiyal dib wuxuu ugu noqday magaalada Jigjiga oo uu ka meereysanayay muddo bil ah wuxuu soo maray wadamada isutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya oo ugu dambeyn uu ku dambeeyay waliba muddo xoogaa uu joogay asbuucyo uu ku nasanay hadaba markii uu ku noqday ayaa waxaa telefishinka deegaanka Soomaalida wuxuu ka soo qaaday sawirro iyo waliba waxyaabo cajiib uu ka soo qaaday dad wada qalbi jabsan oo loo sheegay in magarnaysay nidaamkan haatan isbeddel weyn lagu sameyn doono ayay sidii xogta nagu soo gaarso ay sheegayaan marka bal dadkaasi qalbi jabsan ee Musafu uu hor fadhiyay ee inkastoo soonku u dheeraa oo day waxay cunayaan buu iska xaraan yahay haddana bal shido oo aad ugu dhundulelay bayno dul istaagana shido ee nimankan maxay ahaayeen afka iyo jaqilada iyo madax iyo meel walba is wada haysta dheb faragada waa arinta aan la yaabay waaye xataa dadka maartay commentigan aad baan u akhriyay dadka dawladda deegaanka Soomaaliya horta waxa la yiri waxa la dhahay taqaana ee hal sawir ayaa wuxuu macnaayaa baa la yiri kun eray hal sawir oo lagu soo diro ayaa dadka psychology iyo dadka baarta cilmi nafsiga iyo sirdoonada iyo hal sawir bay waxay ka bixiyaan faala dheer bay ka bixiyaan
sawir kamaanta laga qaaday qoladan kabaneedka dawladda deegaanka Soomaalida waa sawir qalbi jab ah waa sawir tusinaya inayna deegaanka ku sii loo sheegay waa sawir in wax loo sheegay muujinaya waa sawir magarnaysa ay meelaha ay wax geeyeen iyo xaraanta iyo wixii ay daldalayeen iyo nidaam xumadi iyo qorsho xumadi ay deegaanka ku hayeen soo afjareysa way maxaad kala maxaad ka dhahataa anigu sawirkaasi waxa iga baxay inuu horta jiro qorsho een ayaga ka dhanaa inuu socdo mustafana in uu la wadaagay xogta jirta inuu la wadaagay ayaa ay soo baxday oo aha in wixii jiray iyo wixii Ethiopia ka soo cusboonaaday iyo xaaladda Ethiopia ay ahayso iyo qoliyihii in ilay la soo daayay sida loo soo daayay iyo qaabka ay dawladdu ay ula rabtay iyadoo ay soo deysay in xogo badan oo nimankana ka naxan loo sheegay waxaan daawanayay la taliyaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo taliyaha iyo booliska ee si gaar ah kaamirada lagu qabanay dhamaantood waxa ka muuqday jab aad weyn safac aktar horta asagu caadi iska aha aad ugama dareemayn inkastoo waxaan maray layma badan oo soo xidhan qurbihiisii ah hay'adiisiina wala soo kulmaan oo maray qoliyihii hore u shaqeynay rahmiisii soo cusboon assist oo waxaan maray baarka dib iska soo jafay asagu caadi iska aha laakiin niman kan kale oo deeniman aha aan deegaanka wali meel looga baxay waa ka faydhow doctor guruu ku dhashay mooyeen hadda inuu passport Ethiopia lahayn ba laga yaabaa waa waajir han ku weynaaday way jir han ku weynaaday waay hoggaagana wad gelo kala soo kala waay waxaan ku xinku wasaa kala waa rag de uu naxjar arabiyay oo si wax loo cunay baray laakiin indhaha caalam aan wali dibadda la geeyin ninka duu siiso qurbaha tago iridu ka buuxgar hadda xaaladdu ku adkato si ina ku dhacday nimankii inay ilay ku wareegsanaa markii xaaladdu ku afkinbilad ninkii shaqada qaldii jiray kan hadda lagu sheegay maqaalada ku sugan yahay yaa intuu tago Turkiga tagay wala qabsan way meel uu socday kan kale gabadha soo hordhay soo hargeysa dhaxdaaga musaarka hargeysa uu ina dabalsi xaalay maxaa ku soo celiyay shaqada wala weydiin wuxuu yahay ninka uu anigu shaqada ma isma bahan shaqo shaqo mutar war washadan mo sheekhna ma ha markii aan wuxuu yiri anagu tii maana ciladan haysta wuxuu maana aqoon hargeysa wanoo ahayd bir wadankan hargeys ayaa wanoo ahayd bir meel qurba ah marka wuxuu yiri nabar baa intee xayir markii tukay geeyay waga dhuntay markii iska soo wuxuu xabsi ay dhaawato tukay xabsi tii bay dhaawatay iska soo xaras iska soo laabtay markii xabsi halku soo rumaystay marka nimankan waxa u fiicnayd baan inay ilbaxnimo sameeyaan baxbaxan ba u fiicnayd ni jabhada maanta siyaasada bijire waxaan kulli in cagyar sawir meel laga qaadanayo waxbu nimanka u sheegay waxbu sheegay asuudii waan dhigay magaalada ay yaraa taqaan la salaad tilmaamay maayade meesh dooro ka bixin laakiin nimanka waxbu ku wargeliyay horta hal qodob bay meesh ku soo saareen ba waxa shaqaya mashruucoodi waxa ka hadlay way sheegay maxay dhah madaxweynaha oo lagu la dardaarmay in amaanka deegaanka la ilaaliyo wax kale oo la sheegay ma jiro waxaana waa shirki amniga deegaanka shir degdeg ah madaxweynuhu isku yeeray hal qodob baan waad akhrin kartaa telefishinka lagu shaaciyay madaxweynuhu wuxuu ugu wargeliyay in amniga deegaanka la soo deegaanka falqalada ay ka dhacaan xuduudaha la ilaaliyo hay'adaha amniga xuduudaha aadaan deegaanka amnigiisa la soo madaxweynuhu intaas ugu wargeliyay dhan shirku maanta intaas ku saabsanaa ma fahantay marka horta Mustafa waa siyaasi weyn oo dawladda Abiy Ahmed la shaqeyn badan buu la leeyahay oo dawladda aaminaad badan bay u haysaa oo muddo hadda intay soo wada shaqeynayeen oo ragga ugu caaday Ethiopia gudaha ayuu ka mid ahaa Ethiopia dhexda ka nabad doonaynay laakiin day khayaara kala soo kordhay inkaartii baa soo baxday inkaartii xabsi ku jirtay ee khayaarada iyo munaafaqada iyo shayaadinimada ahayd yaa soo baxday deegaanka xalay dadka ka wareysay tamaa wuu wadooyin deegaanka soo baxday maxaa la leeyahay rag xabsiyada ka soo baxay oo Cabdi Ilaahay rag uu dhibaateeyay ah oo iska hurday cadu markuu soo baxay bay soo fariisteen waa koow xalay nin jigjiga aan ka ahaa yaa soo fariistay hagu soo fariistay telefishinka deegaanka may TV yar oo deegaanka soo baxay leeyahay yaa soo fariistay koow oo GTL waxa salaha waa ka de Facebook iyo meelahan ha ha yaa soo fariistay waa gartay oo him business day waa gartay hagu u dhacayna markii Cabdi la soo daayay waxay isoo xusuusay islaantayda jeelwaada lagu hordilay waa ku umeel lagu hordilay markaa waxa garanay saga saale kale waa lagu hordilay ma maamulo sheegay insaansi kabadhi aan jeclaabay isoo xusuusay Cabdi la laakiin markaan maqlay Cabdi god la galiyay waxaan islaabi saas ku dhimano ana moralka ayaan saa ku dhisanay gabar kale asoo kale soo fariisatay koo ayuu waxay tiri wax lagu sameeyay iyo Cabdi soo daayay isoo xusuusinaysa Facebook aad gashay wad dadka dhawaad weynayaan musalsal dheer oo waxa la sii daayay dhibaatooyinka ka dhacay jeel ogaadeena ayuu nool webajkiisa soo gashanaya oo la anaa waan ku jiray maalinkii saa wixii dhacay baan ogaa maalinkii wixii dhacay baan ogaa
دولة دي غمرة كمان حدث شب تطبيق لكن اسمه تطبيق أنا ويستعج ونور ولا تلاعي تلاعي ذو هيا مركز دكان كسومالي ذا بحنا دائما حالات كلا جلو هذا وعكرن لكن حارجينا ذاك سومالي يقول يسنيا يقول يسنيا رجال يا بني والله ياب كلا وحكم ذلك خرج ودباتي بالي خرج أي قربانة شوقي جيس كأفريقيا شوقي أول دين تو دبيو ولا الله ضد أوبابي يا حضرة أنت ديك سوفر إستان محقولة تي في ده يو حيله يهين أب عبدو ولا سو محقولة سو ده ويو حوي دكان كبار دي بقولنا قن يوحك تعبك بالحقة محقولة سفيلة and أرد عبدي لي دموجست هاي تدل أوبابي هاي تعاوى مرمضان كو تد كأمو أكسوين هاي عبدي لي قفك ووحي هذا دو قبيلة حقول تاجري ووجي عبدي لي دمبلي واقف لكن عبدي دمبيس رجع قارن أيام درجة قارن أيام ورجع حنون لجارسية إلى حنون كركوب بدلانهم واكو وراها يوحي لجارو وح كل منا وح وهم اللي وسمي واك لكن وح وسمي ما قرر يرجعس ما حال وسمي مرك وح فهم له هاي لكن لنا قارن أيام ما ظاهره هاي حتى وراك فش جاتا تاجرت hadduu marka la jaars ku weelo wadadii ku gaawray ay muqaa waraabi waasaas marka hawshu waxa la yeeyay ragaas wanaagay xaq xaq yaa dool xaq si toos ah u baar wax aad dool buugay yaa la skeen dhatirin wakaas dina ogeyn ma daahirayo fursad kale helo xaqiiqda inuu noqday taageertay maalma isa bacad inuu aqoon ma yibay khanaasu asagu waxa weeye wa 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 wa